isku iskuul aan dhigan jirnay, isku xaafad ahayn, ayadoo yaraan dheelsiin jiray agilalingilinajoagilalingili ma joogtile, ayadoo yar ala dheelsiin jiray macnaha anagoo toban jira isku iskool ahayn, qofta sambuuskii jalaatada breega marka la gaaro soo raadin jirtay cumar naju ken waa ka qaada agilalingilin waa ku qoslaa, ayadoo yar ala dheelsiin jiray qofta macnaha. Mitanalada Dirsile Cabdi iyo Shaarcade. Dirsile Cabdi ma aha shaqsi xiisay inuu ku dhex jiro ama dhaqdhaqaaq la sameeyo dhalinta kale YouTuberiska tan iyo 2017 xilligaas uu isaguba ku soo biiray baraha liiskaarka sida Facebook iyo YouTube-ka. Inta uu ku jira samaynta muuqaaladiisa maalinlaha ee uu ku soo bandhigay bartiisa YouTube-ka, wuxuu la kulmay faa'iidooyin iyo dhibaatooyin intaba. Waxay marar badan fowd isdaran YouTube caana sida maamulyuun Amal Diamond musharaxi shilinku reebay Shiinu Cula iyo King Sika iyo kuwa kaloo badan. Waa da'ir daqli badan ka sameeya aaladda YouTube-ka. Sheekada xiisaha badan waxay tahay in dhaqaalihii uu ka sameeyey aaladdan darteeda uu kol hore dib ugu laabtay dalkii hooyo kadib safarkii jigjiga iyo kusoo noqoshadiisii Australia. Dirisle waxa uu ugu dambeyntii baneeyey xubintii uu ku lahaa iskaabulada Najma Cabdullaahi Caraale oo sidan hore kugu soo sheegay ah gabar ku cusub YouTube-ka ayuuna bustihiisa ag dhigtay. Subscribe and like.